runtii wasaaradda iyo guddiga baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo qayb ka ah waxaan kulligiin idinkuga hambaleynayaa horumarka weyn oo aad maanta muujisaan in 10 cutub oo ka mid ah dastuurkii aad tiraahdeen waa la soo dhameystiray inkastoo ogolaanshaha iska leeyihiin shacabka Soomaaliyeed waa horumar weyn waxa kale oo horumar weyn ah in cutubyada dhimanna aad leedihiin waxa lagu soo dhameystiri doonaa sida ugu dhaqsaha badan waxaan dhiirigelinayaa in arrinkaas la dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan waxa kale oo aan xasuusinayaa dadka halkan jooga gaar ahaan kuwa hawshan iyada ahaya inaad ogaataan inaad fursad u hesheen inaad qayb ka noqotaan taariikhda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee boqolka 200 ama 300 sano soo socda inaad ka shaqeynaysaan wixii isku hayn lahaa ummadda Soomaaliyeed wixii astaan u ahaan lahaa qarannimada Soomaaliyeed wixii qarankeena u ahaan lahaa sidii loo wada yeelan lahaa inaad ka shaqeynaysaan macnaheedu waxay tahay waxaad u turaysaan jiilka Soomaaliyeed ee soo socda shaqadaas iyada marka haddii maalin la dhibaatoodo ama bil la dhibaatoodo ama sanad la dhibaatoodo hadday kalifto in la dul qaato ama hadday kalifto in dhaqaale yare lagu shaqeeyo waa inaad ogaataan macnaheedu waxay tahay idinkoo xorriyadda u dirirayo kale waa aaminsanahay inaad dib ku soo shaqaysaan welina waad kusii shaqayn doontaan laakiin 2009 way ka wanaagsan tahay meeshii aan joognay 2018 kuna wuu ka wanaagsanaa 17 laakiin aragtideenu waa inay ahaataa boqolka ama 200 sano soo socota hawshan iyada ah marka iyadoo ay ka mid tahay shaqooyinka waaweyn oo ay dawladdu hayso ama ha noqoto kobcinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dib u falgelidda hay'adaha dhaqaalaha dunida ama ha noqoto ciidan dib loo dhiso ama ha noqoto dawlad bixisa adeeg bulsho ama ha noqoto asxaab siyaasadeed iyo dadka dalka sidii loogu soo dabaali lahaa doorasho qof iyo cod ama ha noqoto dunida sidii loola shaqeyn lahaa ama ha noqoto dib u heshiisiin dhab ah sidii dalka loogu hirgelin lahaa iyadoo shaqooyinkaas oo dhan ay socdaan haddana aasaaska dawladnimada iyo qarannimada waa dastuur hagi kara dalka kan hadda loo yaala oo dad badan oo Soomaaliyeed xoog soo geliyeen aan ku soo meel gaarnay wax badan oo taray wuxuu u baahan yahay in la waafajiyo horumarka dalkeena uu gaaray horumarka aan gaari doono iyo mustaqbalka qurxan oo ay yeelan doonto ummadda Soomaaliyeed in la waafajiyo waxaan idinkala shaqeyn doonaa waxa aad sheegateen oo aad u baahan tihiin si arrinkan uu hirgalo laakiin hadafka dawladnimadeena maanta waxay ku salaysan tahay in dadka Soomaaliyeed madaxdooda iyo iyagoo iskaashaday ay iyagu gaaraan go'aanada ah sida ay dawladoodu u shaqeyn lahayd halbeegyada hadafyada shaqooyinka ka ratibma cidda qabanaysa qaabka loo qabanayo sida loo maalgeli lahaa intaba waxaa qorta shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdooda kani waxaan rabnaa inuu ahaado dastuur ka madax bannaan in dad shisheeye ay miis nala fariistaan marka aan qoranayo laakiin inaan ku casuumno cidda aan rabno aqoon uga baahano oo aan tala ka dhageysano sidaas daraaddeed sida ay sheegeen wasiirka iyo labada guddoomiyeba waxaa dhab ah inuu noqdo dastuur Soomaaliyeed lagu sameeyey xoolo Soomaaliyeed lagu qoray maskax Soomaaliyeed laga ansixiyey dad Soomaaliyeed ay aqbashay ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka Soomaalidana u noqdo aasaas waxaa kaloo aan qirayaa in hadda cutubyada ka dhiman dastuurka ay yihiin cutubyo u baahan in laga heshiiyo arrimo masiiri oo dalka oo ah ama awood qaybsi ama arrimo siyaasadeed oo u baahan in lagu turjumo
luqad dastuuri ah kadib marka lagu soo heshiiyo waxaan ugu baaqayaa cid walba oo ku jirta dowladda federaalka ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si ummadda Soomaaliyeed aan ugu qabanno shaqadan iyada ah in kulligeen aan gacan ka geysano inaan soo dhamaystirno heshiisyada dhiman sida ugu dhaqsaha badan si shaqadooda iyaguna ay u fududaato dadkiina halkan isugu yimid anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca xukuumadda kan madaxweynahaba waxaan idin ballan qaadaynaa in ay naga go'an tahay in la dhamaystiro dastuurka lagu soo dabaalo dalka asxaab siyaasadeed la gaarsiiyo dalka doorasho qof iyo cod lala dagaalamo musuqmaasuqa la kobciyo dhaqaalaha la iska joojiyo tuugsiga loola dhaqmo adduunyada annagoo ilaalinayna sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed xataa haddii ay kalifayso in la dhibaatoodo ugu dambeyntii dowladdu waa inay adeeg bixisaa si ay dowladdu noqoto dowladda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa carruurteeda inay isbitaallo siiso iskuulo siiso dadkeeda annagaana laga rabaa inaan dhab u heshiisiin dhab ah ka shaqeyno oo dadka Soomaaliyeed ay waxda qaybsiga ku heshiiyaan dastuurkaasaana u ah aasaas si ay ummadda Soomaaliyeed u heshiiso waxaan dhihi lahaa marka Soomaaliyadii la yaqaanay waa laga gudbay isbeddel baa ku yimid qof walba Soomaaliyeed adiguna isbeddelkaas la qabso waa mahadsantihiin